السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها شرفت لو كسود وذا موقال كان نحريست النبي محمد عليه الصلاة والسلام نلو كسود دي بي اونو هاي رؤوف الرحيم نونو اها وحكمي ده انو نو شاقي وحكستا او قول ادويو يمد آخرو يا رحمة الهي انكو غاري كرون ونو شاقي نبي عليه الصلاة والسلام أرين تاسنا نقالا ما تاهن نقالا ما قرسن صلى الله عليه وسلم دينا عاكالي وحكستا وقول درا الدنيا من آخر سو تشيري أيو نوغدقي نورة المامي عليه الصلاة والسلام وحاجرا قفك مؤمنك هديو أمرك إلهي إلاليو إنو إلهي أصخيري أدوميه سكالي كواسو أي كمي ديهين ملائكت waliba waxa ku badanaysa qofkaas iyo noloshiisa malaa'ikta naxariista iyo soo dhaweynta iyo xasiloonida saas darteed ayaa waxay noqonaysaa noloshiisu mid degan oo happy ah loona cabsaneyn mustaqbalkeeda noloshiisa mustaqbalkeeda sidaas nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waana wadada ilaahay qofka raaca rasuulka ilaahay muhammad calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay saddex aysan malaa'igtu u soo dhowaan haahay shar uu sameeyey iyo macsi uu ku dhacay darteed malaa'igu ma soo dhowaato mana fiiriso waxayna noqdaan kuwa habaaraba saddexdaas ayaa rabnaa nafteenna iyo tiinaba inaynu ka baraarujino saddexdaasoo inta badan maantay bulsho badan oo muslimiina ay ku sugan yihiin iyo kuwa badanoo dadkeena ka mid ah riwaayadaha qaarna afar ayay ka dhigaan laakiin maqsuudka ujeedada inta badan riwaayaduhu badan yihiin waa saddex saddexdan ruux malaa'igu ma soo dhowaato mana fiiriso lamana kulanto waana fogaysaa oo way nacladaa oo way habaartaa cadaabkana allah kugu fogayay taasa laa xawla walaa quwata ilaa billaah subxaanallah saddexdaasi kow waa qofka janaabada qaba qasliga qaba labo qofka dhinta asagoo sarkhaansan sarkhaan khamra ka dhargay ama daraag iskale saddex qofka ismariya midabka sacfaraanka ama midab ay dumarku marsadaan oo khaasa ninka marsada saddexdaasi malaa'igu ma soo dhawaato waa malaa'igta naxariista malaa'igtaasi waxay noqonayaan kuwa kankan qofka kan inay habaaraan malaa'igtaasi waa kuwe malaa'igti cadaabka ma ahe waa malaa'igti naxariista malaa'igti naxariista ma imaanayso ama malaa'igti cadaabka waa ka shaqaysanaysaa hawlaheeda qabsanaysaa shaqadeed laakiin malaa'igti naxariista ka fogaanaysa subxaanaka ya rabbi qofka koobaadi waxaynu nili waa kan janaabada qaba qasliga qaba rag iyo dumar culimmadu marka waxay ka waramaan ma qof kasta oo janaabo qaba mase dad guuniya ama janaabo si khaasa ku timaada loo jeeda qaar waxay leeyihiin waa caamo qof kastoo janaabo qaba oo aan ka qubaysan dibna qubayska u dhiga ayaa loo jeeda balse markaan qaarkood fiirisid aaraaday sheega waxaa ka mid ah inay leeyihiin waa sifo gooniya janaabo ku timaada tusaale waa qof qasli ku dhacay janaabo ay ku dhacday kadibna inuu ka qubaysto dib u dhigay ilaa waqtigii salaada uu baxay kaas waa ku jira ama janaabo si xaaraama ku timid qofka qaba zina iyo wixii la midka sameeyey subxaanaka ya rabbi ama gacantaba asagoo isticmaalay oo uu yacni caadada xun u sameeyey ama uu qarway oo uu riyooday meeshuu qubaysan lahaa yacni dib buu dhigay si iskaga daba wareegayo guriga dhexdiisa waqtigiina dhaafay salaada kuwaasoo dhan bay dhaheen ama iyo wixii la midka ayaa soo gelaya balse xadiisku wuxuu tilmaamay si guud in haddii alla ku ruya arrintaas ay u khusayso dadka janaabada iyo qasliga qaba xadiiska jibriil ee caanka ah ee islaamka iyo waxyaalihiisoo dhan jibriil uu nabiga ku weydiiyey saxaabada hortooda ayaa riwaayad imaamka la yiraahda abu daawuud uu wariyey janaabadu qeyb ay kala socotaa laakiin asagoo bukhaari iyo muslim ay wariyeen lama socota kutubtaa kaloo ku qoray marka qofka janaabada qaba waay marka si arrintaa looga fakan karaa kow haddaad isleedahay hadda ma qubaysan kartid qubays fudud soo sameh oo ahweyso
xukunkii waa ka baxaysaa oo qubays fudud baa soo samayso, janaabadii waa iska fududaysay, waa iska khafiifisay, wabitaali xukunka ma hoos gelayso, waa ka baxaysaa. Marka soo weyse qaado. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa qubays yare hadduuse qofkii markaan qubays ka waasanayo ha soo weysaysto, ha seexdo markaas, haddaysan markaas salaad diyaarahay. Dabcan haddii salaada waqtigeeda la joogo diyaar tahay, qubayska markaan inuu hadda sameeyo waa waajib. Laakiin waxaa loo jeedaa qof cishay tago seexan raba oo xaaskiisii ama ninkeeda ismareen, haddii aan la kuraya hawshaasna dhacay. Marka inay iska jeexdaan maxoogaa caajisana qofka waa qabanaya, bay jeclaysanaya. Marka sidaan ha ku seexan, waxaad samaysaa weyso haddaadan qubaysanin. Waxa fiicanna waa qubays sida fiican. Xitaa cilmiga casriga ee caafimaadka wuxuu sheegayaa baaritaanka ay sameeyeen macaahid kala duwan oo galbeedka ku yaalla, qofka markuu qasli qabo ama janaabo qabo sidaa ku seexdo, xoogaa xanuuna inay soo wajahayaan xitaa mustaqbalka dhow, lafa xanuun iyo dhabar xanuun iyo waxyaalihii la midka ayay sheegeen. Waana islaamku wuxuu ka waramayay. Marka waa caafimaad iyo cibaado wada jira hawlaha kan ee la sameynayo. Sidaas uga baxsan kartaa biidhni leh. Kan sakraanka muxuu ahaa oo yacni ka mid ah dadka noocana malaa'igtu soo dhawaanay. Rasuulka Ilaahay waxaa lagu wariyay calayhi salaatu wasalaam, qofka asagoo sarkhaansan oo daraagaysan dhinta, wuxuu Ilaahay la kulmaa asagoo la mid ah kii wathanka caabudayay, kii dabka caabudayay, kii sanabka caabudayay, ayuu la xukun noqonayaa aakhiro qofka asagoo sarkhaansan aakhira imaada. Subhaanallah. Marka naftiina u tura, isbadbaadiyo daraagiskan iska daaya. Taasina waa mid. Tan kale waa maxay? Waa zacfaraanka iyo midabadan kala duwan ama guduud ha ahaadee laisku daro dumarka u khaasa. Ujeedka waxa weeye wax dumarka u khaasa ay marsadaan baa loo jeedaa. Ninka marsada. Wax kasta oo dumar khaas u leeyihiin dhaqanka iyo dadku ay u yaqaanaan hawlo dumar inay yihiin, ninka ku sifoobo oo marsada ama xirta, waa soo gelayaa xukunkaas. Leanna maxaa yeelay dumar buu shabahay, jinsigiisiina waa ka baxay, raallina kuma noqon, meel kale u leexday wey. Riwaayadaha qaar ba waxay sheegayaan meydka qofka aan muslimka ahayn ama kaafirka ah, malaa'igta raxmadu dooma soo dhawaataba, mar hadduu qofkan diinu Muxammed diin aan ahayn ku dhinto, ama caqiide aan ahayn caqiidadii tawxiidka iyo islaamka mid aan ahayn ku dhinto, oo sidaasi Ilaahay kula kulmo asagoo aan muslim ahayn, meydkiisa qofka noocaasa malaa'igta naxariista ta cadaabka ee hawshaday wadata, malaa'igta naxariista uma soo dhawaato. Riwaayadaha qaarna kaasay ku tiray. Marka afar bay noqonayaan, laakiin riwaayadu saddexdaasi u badan yihiin. Saddexdaas ka fogaada balse waa halis dad badan ay sahladeen wallaahi. Ama janaabada ha ahaato dadku ha u badnaadeen, nasalullaha alcaafiya, ilaahu caafimaad baan ku weydiisanaynaa. Ama daraagiskan iyo daroogadan iyo khamradan la cabayo ha ahaato ee caqliga baabiinaysa, ama ha ahaato tilmaan wanaagsan qof uu Alla siiyey oo iska xayuubiyo tilmaan kala qaatay, sida nin isticmaalaya wixii dumarku isticmaalayaan oo ah wixii u gaarka ahaa, rinji la marsado iyo kalar la marsado oo dumarka lagu yaqaan, ama dhar ama labis ama wax kale lagu yaqaan xirtay, waxaasoo dhan waa kabaa'irtii kamid yihiin, macaasidii kamid yihiin, waxay kamid yihiin waxyaalaha Ilaahay qofka ka fogeynaya malaa'igta naxariistana aysan kusoo degin gurigiisa iyo meeloo joogo. Soo ma rabtid inaad noqotid awliyaa uraxmaan, Allaha raxmaanka awliyadiisa inaad kamid noqotid soo dooni maysid? Haa, qof walba waa rabaa wacadka Ilaahay. Wax kastoo arintaasi kaa fogeynayo inaad awliye Ilaahay noqotid, kaa durjinaya iska ilaali. Awliye Ilaahay haddaad noqotid, malaa'igta kula saaxiibiso ku taqaan, maalinkaad dhibanaysidna waxay ku leeyihiin bishaarayso, cabsi iyo murugo kaama horreyso kaamana dambeyse, waad guulaysatay oo waad liibaantay bay leeyihiin. Markaasay jannadii iyo barwaaqada iyo carafta ka horreysa ay tusayaan. Marka kuwaasna aan ku dadaalno, saan iskaga ilaalinahay khataraha noocaasa. Wixii wanaaga oo naloo sheegana inaanu qaadano, aynu isku dayno biidhnillaah. Ujeedkan halkan u joognaa waxay tahay inaynu isku soo gudbino macluumaadka kala duwan, ama bulsho ama shaqsi ama naf ama diin ama culuum kalaba xiriir la lahaatee, inta hadba awoodno ama karno. Adiyaad ba maasantii rabbigay haydan xafido, toofiiqdana haydan waafajiyo, dambigeenana hadhaafo, dhammaanteenna hadhaafo, hana asturo. إليك الحر يسعد جزاكم الله خيرا.